بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ومركل يو برامج عن قد يارين دونا دولة دهوسة مجالة بربرة مددي سيدة بلاد هاي يصدح حلا واتقع شيء حلك هاي سي هل كان وحن كوسو قلنا هاي حفيز كا ماير كا عاصمة بربرة عبد الشكور محمود حسن أن وحكوي دين دونا بل وحقبت كوغي وحيابها أوقف صامي وحيابها كريمان يوحيابه هيكسنيان يعني. ما يرقص دو هارون أغنيوس. بسم الله الرحمن الرحيم. إلهي بام محل الحمد لله رب العالمين. مرة بعد الناس تحضر المحل عند هارون أغنيوس أو أنت بدن يدو إسكيد سوح القانتا قوبل بنا كتكتا أو تلكا مدبديسا سيوه شحق غدا ربطاها ee ku sugan yihiin aad baan runtii ka mahadcelinayaa ee waan dhawahay maayir ugu horeey su'aashan ku idinna waxa weeyaan bal marka hore imisa waaxood ay ka kooban tahay dawladdan hoose ee gobolka saaxil yisee u shaqeeyaan ma kor faahfaahin naga sii en runtii structure-ka caadiga ee dawladda hoose ay leedahay markii hore waa afar waaxood iyo wax imka lagu soo kordhiyay en mid kale kalena waa lagu sii kordhinayaa waa lix waaxood waxaa lagu talagalay qorshaha inay ahaadaan wax kasta baagaasimo yeelato laakiin anigu qaabkan ugu nimi waxa weeyaan waxaad moodaa inay 12 agaasime ay leedahay oo madax waaxeedyadii agaasimeyaal ay noqdeen taasoo baahin dib loo soo ururiyo oo halkii la doonayay maamul dadajin laga sameeyo maamul ballaarin baa dhacday garbasimen bay noqdeen dadka way sinaadeen dadka haday sinaadaana lama maamuli karayo marka wax weeyaan waa waaxda arrimaha bulshada howlaha guud cashuuraha maamulka iyo maaliyadda iyo hanti dhowrka iyo wax kaloo ay wasaaraddu soo kordhisay oo la yihaahdo qorsheynta iyo horumarinta marka qaabka u shaqeeyaan waa qaabkaas dawladda hoosena waa hooyo weeyaan waa hooyo waa dadka u adeegtaa arrimaha bulshada oo kale waa waaxyo fara badan ba usii kala baxdaa waxyaahaas inta ugu muhiimsan waa saxada iyo haytiinta iyo wacyigelinta dhulka ee maxaan ku lahaa howlaha guud iyo waxa si kala baxdaa dhulka gaadiidka iyo maxaan ku lahaa qorsheynta maxaan ku lahaa cashuuraha waa iska garansa iyagu waa dakhli soo xareyntii maamulkii maaliyadduna iyaguna waa waxweeyaan qaabkaasi markaa u shaqeeyaan shaqada dawladda hoose mashaariic horumarineed ayaad gobolka ka fuliseen muddadii aad xilka hayseen ee 8 bilood iyo 23 cisho ahayd marka waxyaabaha ilaa iminka aad dhisteen ee horumarka gobolka saaxil aad kusoo kordhiseen golihiina deegaanka ee cusub maxaad nooga sheegi kartaa runtii mustafa horena waan u sheegay in badanna miidiyaha waan ka sheegay aniga waxaa guul iyo farxadii ah in wixii aan ummadda u sheegana inaga gabagaboosme dhammaantood marka laga reebo halkan fooq ee ka dhex socda dawladda hoose labada dabaqa marka laga reebo dhammaan wixii aan ummadda u sheegnay ee markaan soo fadhiisanaa u sheegnay waa anagii ku karaameynay ku sharafnay kuna soo dhoweynay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mashaariicaha wixii yaryar oo dhan maanaan tusin wixii yaryar umanaanaan sheegin manaanaan tusin laakiin waxaan leeyahay waxa golaha cusub ee deegaanku ay ku tallaabsadeen guul iyo dhiiranaan waxaanay ku gaareen isku duubni iyo maxaan ku dhahdaa iyo isku calosamaan marka haddaan kuu tiriyo waqti badan baa kaa lumayaa laakiin in badan baa kugu filan intaan horeba kugu sheegay Hareeraha News aad rekoordkeeda hore haysato marka mashaariicdu aad u badan yahay haddaan kuu soo koobanayo inta ugu muhiimsan ilaa 23 mashruuc weeyaan oo xarunta weyn ee dabdamiska ah oo maxaan ku dhahdaa aan dhulka anagu dhisnay gaadiidka u keenay qalabkiina u keenay shaqaalihiina aan ka soo xulnay shaqaal cusub aanan keenin shaqaalihii dawladda hoose joogay ee fadhiidka ahaa ee cidliska taagnaa inaan ku howlgelino tababaro iyo aqoontooda in sare loo qaado aan ku tayeynay xaruntii maxaan ku lahaa gaadiidka ka mid a wadooyin 9 kilomitir iyo barhaba ka mid a celcelisaa marka lasoo adageeyo 9 kilomitir iyo barh weeyaan oo dhammaantood intooda dhammaantood inaga wada dhammaadeen madaxweynuhu gacanta si xoray kaga jaray dema tirin karo aada bay ubadan yihiin waa 23 mashruuc 9 kilomitir ma wado isku xidhan ba mise imise waaxood magaalada ka koobantaad 9 kilomitir ka fuliseen waa su-aal aada u qiimo badan runtii waxa weeyaan waxa aan
waan ku kala sheegayaa 3 kilomitir iyo 6 kilomitir waa wadada weyn ee Batalaale oo qayb kamida mashaariicdii G B L G lagu talagalay 2013-ka. Shanta hay-adooda G B L G lahaa ee dowladaha hoose ee dalka caawiya mashaariicdii gobolada kale ma ay dhaqaajin 12-11 bay soo socdaan, laakiin anagu tirdhi maanu laabnay oo gabagabeynay 3 kilomitir iyo 6 kilomitir oo wadada ugu dheer ee Batalaale. 1 kilomitir waa wadadan 2 wado isbarbar yaala oo 500 oo maxaan ku lahaa xaafada wada jir ah. 1 kilomitir iyo badh waa wadada daruuraha ka tagta ilaa stadiumka socota. 1 kilomitir iyo badh waa wadada deero. 1 kilomitir iyo 700 meter waa wadada xoolaha. Marka howlahaas dhammaantoodna way naga soo gabagabeen majoritigoodii. Cagaf-cagafyada iibiseen, demdemisyadaad keenteen, wadooyinka 9 kilomitir ee muddadii aad joogteen aad dhisteen, dadku waxay isweydiinayaan dhaqaalaha intaa in laega waxaa lagu qabtay maaha dhaqaale yar, lacagtaas ku qabataan mashaariicda horumarineed ka dowlad hoos ahaan xageed ka soo gashaa? Marka hore waa su-aal aad u qiimo badan weeye runtii. Horena waan kugu sheegay Mustafa, si kaleera baan kugu sheegay miisaani sanadeedkayaga iyo dakhligayga bilaha ayaan soo galaba. Anagu ma qaranayno, anagu hantidan maaha mid anagu aan sidanay ee waa mid aan ugu nimi dowladda hoose. Qaab maamulkii hore iyo qaab maamulkaygana waa 2 farq aad u kala weyn runtii. Anagu waxa aanu xoog saarnay dhaqaalahana ku damsiinay danta caamka, waxaan ka guurnay danta shaqsiga ee cid lagu raali gelinayo. Raaligelintii waxaan ka dhignay waxay ummaddu wada intifaacsatay lagu raaligeliyo. Marka dhaqaalahani waa otoroskii miisaaniyadeed ee annaga maamulkii naga horreeyey, golihii deegaankii naga horreeyey ay u odoroseen miisaaniyad sanadeedkoodii. Qorshayaashii diplomatka qaar aan ugu jirin ayaan u adeegsanay inaan diplomatka kama dhigno. Waxaanu gebi ahaanba ka saarnay annagu, oo waliba aan ku qanacsanay anugu shaqsiyan, dadka inta dalqada iyo dhuunta wax ka arka ee aan damiirka lahayn ee mar walba laga laalusho danaha dalka. Waxa aan ka doorbiday intaan qof ku laalushi lahayn, qof siin lahayn, ku raali gelin lahayn inaan ummadda wax ugu qabanno. Saacad kastana ha noqoto saacad Ilaahay noo qoray naga dhammaatana diyaar baanu waa ka tegeynaa, sidaan horeba kugu sheegay. Laakiin inta aan mas-uuliyadda hayno inaan ummadda wixii laga soo qaaday iyaga dib ugu celinno muujino ayuunba qorshaha iyagu yahay. Marka waxaan u dhega adeegnay oo u samirnay oo u dul qaadanay dadka inta yar ee xun ee haddana ka awooda badan inta wanaagsan. Marka waxaan odhan karaa anagu dakhligii meesha soo galay sidii uu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo digreetada ku soo saaray 50% uu u qorsheeyey waanu ka badinay weliba. Waxaanu soo koobnay wax alaaliya wixii kharashaad kale ahaa oo dhan baan soo koobnay, waxaanan ku saleynay kuna sarjarnay inaan diplomat sameyno si ay magaaladeedu isbeddel degdega oo dhaqso badan ay u gaadho. Marka waxaa noo saamaxay, dee waxaan manage gareyno maamulayoon dakhligii meesha soo gelayay, taasaa noo saamaxday. Iyo xildhibaanada golaha deegaanka oo iyagu aan ahayn qaar adduun danaynayo oo meesha ama adduun inuu yimaadeen aan ahayne, dadkooda inay wax u qabtaan u yimi, kuwaasoo aan ahayn kuwa laga laaluushiyay dantii ummadda, haddii ay noqon lahaayeen kuwa dhibaato badan oo kursi jacayla oo meesha ku loolama, waxaan ugu khasbi lahaa anaguna inaan ku ilaashano kursigayaga oo danaha caamka inta iska dirno dantayda shaqsigayga ilaalino. Marka wanaagga ka yimi golaha iyo culays la-aanta ka timi baa saamaxday in howluhu ay sidii lagu tagalay u socdaan. Waxaan rajaynayaa insha allah inay halka iyo meel kasii badan oo kasii wanaagsan gaari doona insha allah. Gaadiidka dowladda hoose haysataa iyo intay soo kordhiseen markii aad timaadeen dowladda hoose, waa imisa sama idin qorshaysantay inaad shaqaalaha dowladda hoose kordhisaa, maadaama waxa badan aad idin qorshaysan inaad sii ballaarsaan? Bismillaahi raxmaan raxiim. Su-aal aad runtii u qiimo badan weeyaan. Horta marka hore gaadiidka dowladda hoose aan ugu nimi anagu 30 gaadiid ahaa ayaa noocyadooda kala duwanaha, ilaa 2 mashiine oo baxa xafiiska oo kamida gaadiidka, ilaa kuwa lagu buufiyo lagula dagaalamo kanaacada iyo maxaan ku dhahay duqsiga iyo hajintu ay leedahay. Anagu gaadiidka hyperdutiga aan soo kordhinay iyo kuwa loogu adeego xafiisyada laga adeego
afar iyo labaatan baan soo kordhinay iyo cagafcagafyo shan baan soo kordhinay. Marka isugeyntoodu waxay noqonayaan waxaan ku lahaa 7 iyo 10 gaadiid ah. Ta shaqaalaha meeshu marka hore waa degaan horta, waxa xil iyo waajib naga saaran yahay markasta oo jaanis banaanaado in la shaqaaleeyo wixii jaanis shaqeeya ka soo baxa inaan dadkeega bilcamalka camal u sameyno qorshayaga ayay ka mid tahay. Hadduu noo saamaxayo dhaqaalaha dowladda hoose inaanu dadka jenereeshka cusub ama dhalinyarta cusub ee aqoonta la soo baxday ee uu u baahan yahay qofku imika inuu adduun dhaqdo ma baahane, inuu sumcad kasbaday u baahan inaga jaacada ka soo baxay, maanta inuu horta ismuujiyo oo la arko oo wax noqdo buu u baahan yahay inaanu gacan qabano oo aan ku saleyno kana fuliyo labadiba dhalinyarada wixii jaanisa soo baxa way noo qorshaysata qorshaha inuu ku jirta inshaallah. Dhowaan waxaad tagtay Rwanda, maxay ahayd ujeedada socdaalkaad halkaa ku tagtay? Horta marka hore dalka dhan jamhuuriyadda Soomaaliland, magaca jamhuuriyadda Soomaaliland baan kaga qayb galay. Marka labaadna sharaf gaar ah bay annaga gol ahaan u ahayd oo golaha deegaanka ee Berbera, guddoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera lagu macsuumay. Hay-adahan xiriir kale leh dowladaha hoose ee GBLT-ga la yidhaahdo, Joint Program Local Government, ayaa aniga ka gol ahaan maadaamaan ahay liidarkii golaha igu sharfay sharaftaasa markaa ku qaatay. Waxay taas ku tusaysaa inaan ka horeyno golayaashii kale ee deegaanada ee dalka. Marka waxay ahayd ujeedadu 68 dal ayaa kasoo qayb galay. 68 dal waxaa la isugu yimaaday wax la yidhaahdo islaan ama guryaha isku raranta ah sida loo xaliyay sida ay maanta caalamka loo waxa kordhaya oo badanaya, dadkuna waa badanaya, magaalooyinkuna way badanayaan. Marka si dhulka loo safgareeyo guryahan faraha badan ee dadkan danyarta ah mar walba inta la dumiyo meesha laga saaro, sidii degsiimo loogu sameyn lahaa, guryo macquulana loogu dhisi lahaa, oo inaga dal ahaan inaga imikan ugu cusub oo Hargeysa laga bilaabay, sida Hargeysa iyo Xalaha imikan ugu horeeya, Berbere iyo Buurame iyo Burcana insha allah laga bilaabi doono sanadka dabiiqays haddii ilaahay ka dhigo. Marka kaasu ahaa bal dadkaasi sida ay wax u qabsadeen, sida markii hore ahaayeen sawiradoodii, halka ay maanta ay marayaan, iyo qorshahooda 202-ga 2020-ka bal sida uu noqonayo iyo sida loogu gudbayay ayuu ahaa. Marka runtii wax badan baan kasoo faa'iiday, saasa marka uga qayb galay. Inta badan muran ayaa ka dhasha dhulka la isku qabsado oo dhibaato ayuu keenaa. Dhibaatooyinka ka dhasha dhulka la isku qabsado ka dowladahaas ahaan kamaayar ahaan sideed u xalisaa, si wax culays ah ma ku keenaa howl maalmeedkaaga shaqo? Mustafa, xafiiska markii aan soo galay maalin Khamiis aan xilka la wareegay, subaxii Sabti markaan soo fadhiistay, iyadoon cid alle cid ugu amartay cid ugu qasabtay toonaan jirin baan ugu warqad qoray odhanaysa dhulku way xidhay. Waxa keliya aan fasaxnay qofkii dhisanaya ee sharcigiisu dhammaystiran yahay. Waxaan ka ordaynay inaanu qorshahayaga waxqabad aanu dhaawac ku keenin oo aanu dadka u garnaqon aanu noqonine, dadka u shaqeeyana noqono. Marka horta dhul iyo hadal ma kala dhammaadaan. Berberi waa meesha ugu hadalka yar leh dalka jamhuuriyadda Soomaaliland. Isqabsiga dhulka ugu sahlan, waayo waxa ku cadaynsa waxaan weyn waxa 20 dacwadood baan ugu weynay oo aan la wareegay anugu. Maxaan ku lahaadaa inta badan waxyaalaha ay ka yimaadaan muranku waa qaar iyagu ay dowladda hoose laftigeedu dhalisay oo iyadu ay dadku isku haystaan, iyo maxaa ku lahaadaa iyo dad si kale isu haysto dhulka amaana lahaa mise isugu degan ugu dursa shaqeysta oo kale. Marka way yar tahay, wuu jiraa khilaafku, wuu yar yahay, mararka qaarna waanu xalinaa oo maxaa ku lahaadaa si madaniya baanu xalinaa. Qofka marka nuga tegi waayo naanu cidi gar qaada ma hayno, kitaab jaamacan gacanta u saarnaa inay ku qanacsan yihiin wixii imaanle, markaa dibadna go-aankana waa rinnaa waan kala saarnaa dadka. Laakiin kolleydii khilaaf waa jiraa, khilaaf laakiin la isku dilo kowlas kaga siiyo oo sida ay magaalooyin kale ka dhaca Berbera kama dhicin dhulka laisuma qabsado.
magala xibeedtan barbara wax yimaada dad badan oo dalxiisayaal ah oo ajnabiya dad badan oo qurbo jooga kuwaas oo u yimaada inay goobaha ay aanka ku tahay magaalada barbara ee dalxiiska inay booqdaan idinku ka dowlad hoos ahaan ma jiraa ina wax dib u habeyna ama dib u dhisa ama qorshayaal idin qorshaysan inaad meelaha ku dayactirtaan horta wadadan 3.6ka waxaa nagu kalifay inaanu culayska saarna waxaan berbera ma kala yimaado meesha uu qof ugu horeeya taga waa xeebta batalaale marka wadada loo maro dayn badan baad marayso maanta iyo maalinta hore farq weyn baa u dhexeeya qorshayaasheeda mustaqbal waxaa noo qorshaysan badi xiligeeda inaan biidka ka shaqeyno oo maxaan ku dhahdaa burburino dhagaxaanta ciidana sinno dhirku beerno u sameyno qaabkii dalxiisuhu markuu yimaado suudiyadii uu ku meedhanayey maxaan ku dhahdaa kuwii uu ku xaajoonayey kafeteriyada meeshuu ka helayey maxaan ku dhahdaa iyo soo dhaweyn muglaho uu ka helo dalxiisuhu ugu soo noqdo marka anaga qorshahayaga waxaan in badan ku celceliyaa shacabka reer berberaha ama dadka degmada reer berbera degan waxaan in badan ku celceliyaa waa inay ka faa'iidaystaan dalxiisayaasha sanad walba u yimaada oo si caqli ah oo karti leh inay dhaqaalaha ugala hadhaan si ay magaaladeenu horumar u gaadho marka anaga waxaanu nahay iminka waxaanu isleenahay waxaa tihiin furihii ma maftaaxii horreeyey ee dadka tusayey kuna soo dhoweynayey dadka dalxiisayaasha ah marka hore loogama faa'iisan jirin lakiin insha allah waxaan rajeynaa iminka inaan in badan isu diyaarino qaabka dalxiisayaasha ay degmadu uga faa'iidaysan lahayd wax badan oo noo qorshaysay sida nagu maqalaa waxaad ku jirtaan cashuur ururin ololihii cashuur ururinta sideed cashuurta u ururisaan se wax culays ah mid kaga yimaada shacabka markaad cashuurta ku ururisaan bismillaahi raxmaan raxiim waa su-aal runtii aada u qiimo badan maalintii dhowatay kalfadhiga aan furayna waan sheegay iminkana waan ku celinayaa waxyaalihii aan caasimada dalka ruwanda caasimada kigali aan kusoo arkay laba qodoba keliyaan kasoo qaatay oo runtii ah in qofka muwaadinkii uu ku cibro qaato mid waxaan idhi waa dhul aada u rooban waa dhul aada u qurux badan waa dhul nimca ah waa dhul dadkii lahaa ay ka shaqaysteen oo ay hantidii ay ummadda u hayeen ay geliyeen oo aada loo dhisay dubdhas ugu sameeyey xabadda faraawalkay soo dhacday waxay u aqoonsadaan xashiishahaana way qaadaan xagga nadaafadda qeybta cashuurtana mid baan soo qaadayo markana waan ku celinayaayo iska daa qof guri leh iska daa qof ganacsanaya iska daa howl kale oo kaasoo gasha qofka baalashlaha caseeyaha kabaha caseeya wuxuu leeyahay lambar waana cashuur bixiye waana muwaadin waxaanu leeyahay goob loogu soo hagaago waan maaha nin dhex meelasanaya magaalada goobtaasuu fadhiistay cid ka kicinaysaana ma jirto waana cashuur bixiye marka cashuurtaan ururinana anagu waa cashuur imika bilowo dooda hoose waxa loo keena mooyaane waxba maydoon jirin dooda hoose berberay waana laba qeybood mid waa liisamadii midna waa ardiyadii waa cashuurta keliya ee qofka muwaadinka uu dareemo cashuurta hadiyada la yihahdo waayo guriga qofkan kareesta imanaya kiilaha uu ka maqan yahay weligiiba cashuur lagama qaadin ilaa iyo maalintii dalka soo galnay qof isagu iskii u bixiyay mooyaane cashuur ay ka horsay dooda hoose ma jirto marka alxamdulilah damqasha dee xagga dhaqaalaha oo dee qofku damqado mooyaane dee 3-4 sano isku gaadhay sanadkii waa 3 kun ama 4 kun waxa guriga lagaga qaadayaa laakiin marka 2-4 sanood loogu dhufto dee waa yare mushkiladeeday leedahay marka xagga damqashada dhaqaalaha mooyaane wax problem iyo wax dhiba oo caqabada oo ilaa hadda naga yimi ma jiraan boqolkiiba 70 waanu dhameynay 30% baa noo harsan waxaana rajeynaa insha allah sida ay ku bilaabeen inay sanadka dambena ay ku socdaano si fudud un qofku uu isaga bixiyo marka dee kulli tabasho iyo cabasho lama waaye laakiin iminka ilaa hadda wax dhibaataa kama hayna iyo cabasho saa'idatoona muddadii aad xilka hayseen inna ma jirtaa wax culaysid ku ah shaqadiina oo idku soo noqnoqday kadib goola deegaan ahaan haddii ay jirto arrintaasi waa maxay waxa idku culayska badan la gol yihiin deegaanka niyo waxyaalaha aadka nagu culus waxaa ka mid ah ee weliba shaqadii anagana loo yigmaday mandate-ka aanu lahayna ee anaga caqabadan ugu ah magaalada waxa laba cabasho keliya yaala labada cabasho waa mid weligoodba soo jiray ilaahayna waxaan ka baraynaa inaan noqono kuwa faraj u noqday cabashooyinkaa tirtira labada cabasho waxa weeyaan waa leerkaa kugu baxaya
oo dadku qiimihiisa ka cawdaan iyo maxaa ku yahay iyo biyaha marka leerka alxamdulilah iminka wax dhiba naga haystaa ma jirto aan qiimaha ahayn qiimaha oo dadka ku qaaliya marka loo eego duruufta dadka inaanu iibsan karin qofku aanu dhada dhaqaal ahaan ba u saamixi karin de haddana baahidiisi joogta marxawad buu baahayay talaagaad buu baahayay a c buu baahan yahay t v buu baahan yahay kaawiyad buu baahayay khasaarad buu baahan yahay wax kasta wuu baahan yahay sida kaladan u baahayay buu ka faqiirkana u baahan yahay taana waxaan rajaynayna inuu noqono kuwa ilaahay oo shimbirka uga dhigaya xaliya laakiin caqabada ilaa hadda iminka taagana na haysataa ee nagu soo noqnoqota ee mushkiladda nagu ah ee jawaabteedu nagu adag tahay waxa weyaan waa biyaha weeyaan biyaha labadaba dowladda hoose iyadaa sharciyan horta mas-uuliyadooda iska leh iyagaanay markay cabashadu u timaadaa oo annaga xil naga saaran yahay haddana maamul ahaan waa laga wareejiyey maamuladii naga horreeyey markii dee iyagu gabeen ay hanan kari waayeen ayay dowladda dhexe ka wareejisay marka iyagana insha allah waxaan rajeynaynaa inaan biyo ka badan oo banqaya oo ka jaban insha allah inaan u helno oon xalino hawsha biyaha iyo leerka labadaba marka cabashada ugu ballaaran ee maanta dadweynaha berbera haddii loo qabto ay noqonayso noloshooda wixii ugu qaalisanaa wax looga qabtay marka intaa weye cabashada ugu badan xalinteedana way noo taallaa waxaan rajeynaa insha allahu tacaala inaanu wejiga ay maanta u taalla weji ka bedelan aada noo weyman doonto insha allah roobabka ka degan roobabka ka da-aa magaalo xeebeedan berbera cabasha ay dadweynuhu ka muujiyaan cabashadaasi idinka ma idiin muuqataa si maxaa idinka qorshaysan inaad cabashadaa dadweynaha kala qabataan horta waa run magaalo xeebeedan berbera marka ay roobku da-o biyaha inta dhaafta mooyinta kale way ku hadhaa marka ay ku hadhana waxay ku keentaa ur iyo saxdaro waana kala duwayne roobku marna waa roob waaweyno mahigaana oo biyo badan fadhiisiya marna waa roob yar marka qorshayaasha iyada aanu ka leenahay waxa weyaan horta marka hore magaalada drainage system oo magaaladan hore qadiimka ahi ay leedahay haba yaraatee horta ma jiro oo isku wada xidhan meelo laga saasaaro way leeyihiin laakiin magaalada meelna way taagan tahay meelna way hoosaysaa drainage system marka la sameynayna waa hawl badan runtii laakiin qorshaha iyaga wuxuu noo qorshaysan inaanu ku dadaalno oo waxba aanan kala hadhin wixii annagabana dhibi jiray markii aanan halkan aanan joogin xilka aanan haynin insha allah in annaguna aanay dadka dhibin ee kuwa wax ka qabta inaan noqonaan aada u rajeynaynaa waana isu diyaarinaynaa waxaan wax badan ka bedelaya kulli laamiyadana sameynayno ayaa marka laami la sameynayo waxaa loo sameeyaa qaabka ay biyo uga bixi lahaayeen ay u dhaafi lahaayeen meesha biyo marka insha allah waxaan rajeynaa cabashadana inaan soo afjarno maayar sidan ugu maqalaa mararka qaarkood biyaha baddu waxay soo galaan qeybo ka mida magaalada arrintaa ma jirtaa waxyaaba lagula tacaali karo kaga hortegi kartaan oo idiin qorshaysan horta soo gelista ay baddu soo gasho berbera laba meelood oo keliya kasoo gashaa labada meeloodna ogolaansha dowladda hoose ogolaato uunbaa saamixee ma soo geli karaan mid waa tan ina hor taalla drainageka nagu hor yaalla ee yare hormara dowladda hoose waa laga xidhaa afka horaa laga xidhaa marka waqtiga roobka la banneeyaa waqtiga roobka marka la banneeyo ee meeshaa laga biyahaasi dhaafaan ee badda galaan ayaa inta badan lagu yilaa waan la xidhin marka xidhistaa laga xidho uunbay ku xidhan tahay biyo soo butaaco magaalada soo galaa hayaba yaraatay ma jiro waa laba drainage waa ka xeebsoor xagga sheekixiga iyo kan dowladda hoosoo hor yaalla labadaas unbay kasoo galaan labadaana waa imkana way xidhan yihiin waxaana ku dadaalnaa insha allah inaan mar walba jeegareyno kana ilaalino inaanay biyaha baddu aanay dib soo gelin maayar kalfadhigiina afraada sadaasidii dhowid isugu timaadeen waxaad isla soo qaadeen odoraska miisaaniyadda 2014 arrintaa miisaaniyadda waxma ka bedesheen sidoo kale arrinta tacriifada maxaad iyadana ka tiraahdeen ot kalfadhigii maantaanu xidhnay waanan gebagabeynay laba qeybood baanu ahaa waxaanu ahaa tacriifada iyo miisaaniyadda miisaaniyaddii odoraskii miisaaniyadd anaga midiyaha ka sheegnay waana nasixinay annaga xaggayga tacriifadii dib baan u dhiganay
dib baa loo soo naaqishayaa. Wax badan oo aan ku jirinna waa lagu soo darayaa, cashuurtooda la qaadin, wax hoos loo dhigayaana waa jiraan, wax sare loo qaadayaana waa jiraa. Markaa tacriifadii dib aan u dhiganay, kalfadhigayga dambe insha allah ayaanu kusoo bandhigi doonaa. Waxaan rajaynayaa wax dadka waxtar inay noqoto insha allah, ama waxaan culays ku keenin oo dhibaato ku keenin, sian hore midiyaha uga sheegay ayaan rajaynaa noona. Maayar, markaynu arrinta tacriifada dul istaagno, waxaad tihiin golihii deegaankii ugu horreeyay Soomaaliland ee tacriifad ka hadla. Marka dadka dhaqaalayahanka Soomaaliland aan la sheekaystay, tacriifadna waxaa laga hadli karaa marka dowladda hoose ay dakhli haysato. Marka maayar, ma dakhligiini baa kordhay marka arrimaha tacriifada markaad ka hadlasaan? Horta marka hore way lahayd tacriifadee lagu shaqeeyo oo cashuurta dowladda hoose waxay kusoo gashaa, dee hirar bay kasoo gashaa. Ti gurina way leedahay waxay lagu shaqeynayay oo 2000 ugu dambeysay update lagu sameeyo matan loo kale. Kiilaha kalluunka 900 Soomaalina laga qaadaa 900, dewad garakaysaa 900, maanta inaan wax laali waxuu soo kordhinaya aanay jirin. Marka wax weeyaan waa ilihii waan update garaynay inay active noqoto dowladda hoose ee berberi way uu cashuurteeda baadi doonato. Marka hore waxaan kugu ihi waxay u tahalay qaab wixii loo keeno inay aragto qofkan wuxuu soo qaadan bala arki jiray, laakiin anagu imika waxaan doonaynaa inaan muddadaanu haysano Ilaahay subxaana watacaala noogu talagalay inaan joogno, inaan muujino waxqaba degdega. Waxaana ku imanaysaa inaan update garayno oo ilihii dakhliya ay lahayd dowladda hoose inuu albaalbaab baan garacno, kaasoon active garayno oo aan ku dadaalino inaanu weliba dadka caqabadii xanuuntoona ku noqonayn. Marka tacriifadii 2000 taalay uu mandib update garaynaa, meelihii u baahan sare loo kicinaya sare u kicinaynaa, meelihii xanuunku ahayd ku taagana hoos uga dhigaynaa, kuwa aan waxbaba laga qaadin aan cashuur laga qaadinna muwaadin kasta waxa waajib ku ah wixii in cashuur bixiya noqdo. Marka saasan aan usoo saarnay. Maayar, waa sidee xiriirkiina wada shaqeyneed ee mas-uuliyiinta xukuumadda dhexe ee gobolka saaxilka howlgasha, sideed wada shaqeysaan? Runtii mustafa, waan yaro kaftana ku dhahdee haduu wariyaa tahay shacbiga iyo wariyi waa kala duwan yihiin. Anigu waxaan ka mid ahay maamulka gobolka saaxil, waxaanan ka mid ahay maamulka dalka ka jira ee hormuudka ee madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland, intuu maamulaan ka mid ahay. Marka ilaa hadda iyo ilaa iyo bilowgii doorashadeedii ka hor, wix ka dambeeyey oo caqabada ama problema ama isurtaag shaqaa ama cidhiidhi toona kama dareemo igama timaado. Wada shaqeyn fiicanna way naga dhexaysaa, dee shaqaduna way qeybsan tahay. Qof kastaaba farasaabu shaqo gaar u leeyahay, maayarkuna shaqo gaar u leeyahay. Iskagmana dhacno, iskagmana horimaadno, iskagmana horimaadno, wax khilaafu dhexda yaalan habeeraatee ma jirto, wax culays iga haystaana ma jiro, dadweynaha saasama sheegaya. Marka magaalada berbere la yimaado, waxaa magaalada gudaheeda loogu yimaadaa xoolo badan oo daaqaya, qaar wadooyinka fadhiya. Markaad doonaysaan magaalada dib casriyeyn ku samaysaan, maxaa id ka qorshaysan xoolahan magaalada gudaheeda ku sugan, geela magaalada daaqaya, idinka ka dowlad hoosaan, maadaama aad doonaysaan sida caalamka oo kale ka dhigtaan magaalada berbere? Mustafa, horta malaa maanta aad baan u dhex marmarinaa. Anigii wuxuu ahaa mashaariicdii ayuu ka mid ahaa waxqabadada aan ku faanno oo sheegano ayuu ka mid ahaa xooluhu. Markii hore guddida arrimaha bulshada ee golaha deegaanka ayaa ka howlgashay 4 xaafadood, wacyigelin bay sameysay, siminaare u qabteen, wada tashi baa laga sameeyey, si guud baa la isugu yimi. Waxaan isla garanay xoolaha magaalada laga saaro, waqtina aanu sameynay, intii ku dhagaadeegteena waxaan ka marinay gacanta, waanu ganaaxnay mar labaad, waan ganaaxnay neefkaas mid leebiyey mid laga qaada buu noqday. Marka kulli marnaba ma aqbalino, waa laga yaabaa inaad aragto midya laba aragto, laakiin kulliba ma aqbalino xaggayga. Wax sharciya kamaa marka hore waa dambilo aan qabaano, talabana ka qaadana. Marka qorshaha iyagu waa sidaan horeba sheegay, ma ogolaanayno noomana qorshaysan neef xoolin jooga magaalada. Xoolaha ka dhoofa ee tirada badan magaalada berbera waxay kiciyaan siigo la xaadle oo caafimaad darro
dadka reer berbera xoolaha laftirkooga iyaga laftirkooga ku keenaysaa. Arintaas ma idiin muuqataa? Se ma jiraa qorshe arrimaha aada kula tacaalaysaa? Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta xooluhu xoolaadka ay ku xariisiin magaalada ma soo galaan. Xeri xoolaadka ku xariisiin waa dhul aada baaxadi weyn, waana dhul aan laami ahayne. Inta yaree dariiqa imikaan u sameynay marayaan mooyaane waa dhul booda oo ciida sigada halaa ka soo kacdaa. Dee waqti dambe oo ay magaalada waxaa noo qorshaysan oo qorshayaasheeda ka mid ah xeryaha inaan toonbalaan ka saarno, oo xeryaha dabeedna qofka ku amaro inuu deer u samaysto oo gudihiisa neefka kaga shaqeeyo, dabadeedna aan halkaa horumarka kasii wadno. Laakiin dee waa ninkii yidhi maxaan ku leedaa aroodida burco burca inaad tagteen kale mooyaane meel arooli lahaada baa jirta. Marka xilligii ingiriiskii baa la yidhi nin maayarkaha baa yidhi aroodaha lasoo rusheeyo si sigadu inooga yaraato. Wax halo imika aan ku dhaahdo sigadaa qeyral caadiga ahayd dee magaalada soo gelaysa dayan hawadeeda ka xidhanaa dee waa hadan been sheegay weeyaan. Laakiin markii magaaladu isbedeshay ee magaaladu ay wada laami noqoto waxaan rajaynayaa insha allah dee inay sigadaasi ka yaraan doonto dadka. Laakiin wax halo imika aan ku dhaahdo hal baan u hayaa dee ma garanayo, waa hadan been sheegayo hadaan ku dhaahdo hawadaan xidhaya hawadaan macaaneynaya dee waa hadan been sheegayo. Maayarada kale gobolada Soomaaliland xidhiir noocyaad ka dhexeeya haddaad xitaa wada shaqeyn leedihin maxaad ka wada shaqeysaan? Maayarada toddobada degmo marka hore shan bay ahaan jirin, imika waa toddobay marayaan. Aan ku tiriye Boorame, Gabiiley, Hargeysa, Berbera, Burco, Oodweyne, Sheekh, insha allah ceergaabay ilaa sacarooda la rajeyna lagu soo daro. Waxa horta no mideeyan sukahay keenano kulmiya mashaariicda TBLT-ga la yidhaahdo, sidaan horeba kuu sheegay. Mashaariicdaas waxay kaloo jirtaa xafiis dhan oo ka dhexeeya dhammaan dowladaha hoose dalka oo la yihahdo Algasal, oo aan ku leenahay Hargeysa, oona looga shaqeeyo oo ka shaqeeya maskaxnaanshaha dowladaha hoose, oo macnaheedu yahay hadday mid horumar gaadho inay kuwa kale kaga daydaan ama kuwa hoose ee fadhiidka ah ee waqtigu iyo dhaqaala-aantu ay fadhiidka ka dhigtay in wixii lala qaban karo lala qabto. Marka isku xidhnaantayada maayaradu oo shirar baanu galnaa, waanu isu nimaadnaa, wadatashi baan leenahay, waanu isku xidhannaa, wada shaqeyn fiican oo naga dhexaysaa. Ugu dambeyn, maxaad halkan ka jeedin lahayd maayar? Waraysigaagan maxaad maanta halkan fariin ugu ka gudbin lahayd? Bismillah, waxaan runtii halkan ka gudbinayaa fariintan ka gudbinayaa dadweynaha degmada reer Berbera. Aan ugu baaqaya u sheegayaa waxa weeye waa qodobka ugu horreeya. Horta marka hore inay ku dadaalaan inay cashuurta iska bixiyaan. Markhaati aada u doonaysaa oo iminka u harsan lacagtoodu meeshay marto maanta ma doon doonayaan indhahooday ku arkayaan. Waxaanu u ballan qaadaynaa hadday muwaadiniinta degmada Berbere cashuurta ay ka adkaadaan bixinteeda, waxaan u balqaadanaa labada ugu dhibta badan leh inaan ka soo lafkareyno. Waayo anigu adduunkan jeeb ku haynaa ma jirto, wixii idinkeeda ka soo baxa ee idinkan inagakii soo gaadha umaan wax ku qabanaa. Waxaa labada ugu dhibta badan leh ayaanu ka ballanqaadanaa inaan wax kala qabano oo waxa ugu macquusan oo leerkii biyaha labadaaba insha allah. Macnaha markan leeyahay biyaha magaaladu biyo way leedahay, way heshaa biyo, laakiin annaga qorshaha iyaga waxa weeyaan 100,000 oo geed ugu yaraan 100,000 oo geed inaan ku beerno degmadayada. Markaan leenaa 100,000 oo geed baa biyo doonaya macnaaweyn. Waxaan doonaynaa guri walba hortiisa in daris lagu beero, in faraw lagu beero oo qofku awoodi karo. Marka imika biyaha uu cabaaye dee ma daadaadiyo, markuu daa waxaan doonaa inuu daadiyo hortiisa ku rusheeyo oo wax ku beerto. Marka biyahan u saadaalinayna maaha biyahanu maanta hayste waa biyo ka badan oo bada oo wax ku beeran karo oo gurigiisa soo jiidan kara, bilicdiisa ka soo jiidan kara. Waa inuu ka guurno foolxumadeena hortaala dhagaxa iyo ciidda iyo bacda iyo caagada xuneena hortaala inaan ku bedelno daris iyo dhir beeris. Marka waxaan farayaa oo aan ku adkaynayaa oo aan aada ugu rajo weynahay oo iminka ay dadka aan uga mahad celinaya dadweynaha reer Berbera iyo degmada reer Berberaba sida quruxda badan leh iminka ay u fahmeen inay cashuurta dowladda hoose iyo dowladda dhexeba inay bixiyaan. Waayo dowladda hoose qurama anagu lacagta dakhligaan helnaa, dowladda dhexe naga soo galaa dakhliga, dowladda dhexe naga soo galaa waa kan adiga wax kugu qabanaa.
marka labada cashuurood ee kugu waajibay inaad iska xareyso waayo 3,000 ee adiga jeebkaaga waxba yeelin qaranka waxba u taraya degmadaadana waxba u taraya marka anaguna waxaan ballan qaadaynaa wixii aad noo doorateen ee bacadka nagu taagnaydeen anigu ku celcelinaya waxaan ahay ninka keliya ee berberi dooratay berbera casaan iyo madow islaam iyo gaal waxa degan waa ninka keliya xildhibaan keliya soo doortay inuu soo saaray manahay naballan waxaan ku qaadayaa inaan sidii aad ii siiseen inaan ka furiyeelo oo aanan dan shaqsiya haba yaraatay aanan ka shaqeyn dan caama mooyaane qofkii igu nacayaana waxaan leeyahay igu nac haygu aniga rajaa iga sugin waxaan wax kugu qabanayaa waxa ummadda deeqa ayaa qofkana deeqa taasaan ayaan ballan qaadayaa idinkana waxaa idin rajaynaya insha allahu tacaala inaad bixin doontaan wixii cashuureed ku waajibay intaasaan kaga faa'iideysanayaa iyadeen ilaahay laga boqo subxaana wa tacaala oo dadku waa la wada dhimanaya ayadda ilaahay subxaana wa tacaala oo qof kastaaba cibaadadiisa dee uu sii sahay qaato hadday sahay hargeysa tagi maka jeebka aad wax ku sitamaya bixi kari mayse dee aakhiraad ku socotaa ina sahaydaana sii qaato wax kasta inaad ilaahay kaga boqoto ilahayna kaga cabsato asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu intaana waxaan kusoo gebagabaynaa waraysigii aan la yeelanay aan xafiiskiisa ugu booqanay maayarka magaalada berbere cabdishakuur maxamuud xasan cidin muddadii 8 bilood iyo 23 ka cisho ahayd ay xilka hayeen waxa u qabsoomay iyo waxa ay ku tala jiraan inay kusoo kordhiyaan gobolka saaxil waa anigoo ah mustafa cabdi maxamed mustafa janaale kana tirsan bahda shabakada caalamiga hardwanaag news.com waxaa dhinaca kamaradda jooga kayse faarax yuusuf iyo maayarka waxaan iska tegnaa dhammaantay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu